xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyo garabka u hogaamiya Jamaal Cali Xuseen ee ka soo ololeeyay xisbiga mucaaridka Ucid ayaa soo gabagabeeyey qodobo kala duwan heshiis ka gaadheen wadahadal u socday. Heshiiskaasina waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye Maxamed Kaayin Axmed, waxaanu yidhi labada dhinac waxay ku heshiiyeen mabaadiida guud ee ay wada aaminsan yihiin oo ay ka mid yihiin mabaadiida guud ee aasaaska iyo saldhigga iyo buddhiga oo ah jiritaanka iyo nidaamka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah kow ilaalinta iyo adkeynta qadiyadda gooni-sutaagga jamhuuriyadda Soomaaliland, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland, qorsheynta ka hortagga abaaraha soo noqnoqda. Abaarahana way nagu soo noqnoqdaan in wax loogu sii talagalo oo wax laga qabto kuwa iminkana. Inta tamarteenna aad iyo aad qayb weyn looga qaato ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka xisbiga kulmiye iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Dhankiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay Jamaal Cali Xuseen oo hogaaminaya garabkani, isna wuxuu yidhi insha allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala saaxanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha allah markaan xaflada qabanno kubiirista. Laakiin waxaan isla qaadanay maanta maadaama ay dalka abaara ka jiraan oo dadkuna ay dhibaataysan yihiin inaan xafladaydii weyneyd aan dib u dhigno, oo maanta awal markii hore ugu talagalay inay 24-ka bisha dhacdo dib baan uga dhignay. Waxaan ilaa inta abaaraha laga baxayeen waxaan go'aansanay inaan dadka aanay habboonayn inaan damaashaadno oo aanu xaflad weyn aanu samayno annaga u tureyna dadkayaga. Si maantana hawshay noo taala kulligii waxa weeyaan xisbiga kulmiye iyo qaranka dhanba Soomaaliland sidii loogu gurmad lahaa dadkeena ay abaaruhu tabaaleeyeen ayaa hawsha koowaad ay tahay. Imika haddaan kelmad ku darsado, waxaan maqlayay iyadoo runtii aad iyo aad la isugu milayo doorashooyinkii iyo abaarihii waxaana waxay nagu soo noqonayay. Laakiin maanta kelmad baan jecelay inaan halkan aad uga ilaahdo. Waxaan arkay Faysal Cali Waraabo oo aad mooddo xilliga markay doorashooyinku soo yara dhawaadaan ee muddo kordhis timaado inuu la soo baxo dardar cusub sanad mar walba ay kordhis timaado abaarahana aad ugu hadlayay. Horta dalka wuxuu abaaruhu sababta ugu jirtaa wax weeye waa Faysal Cali Waraabo laftirkiisa weeye, sababtaa dulmigu hadduu bato yaa isaga waa kii dulmiga sameeyey. Kii dulmiga sameeyey oo maalin walba ina hortaagan ummadeena Soomaaliland oo abaarihii ka hadlaya oo dadkii abaare uga hadlaya ummadeenu way dhegaysanaysaa. Horta waxa aan leeyahay shacabka reer Soomaaliland Faysal Cali Waraabo horta ka ilbaxa. Waa intaa laydin sheegay si wanaagsan bayna u dhammaatay insha allah. Waan wixii kale ee lagu heshiiyey qodobadana waxaa laga sheegi doonaa un xaflada guud ee la qaban doono xisbi ma jiraan, waan la mid ayna kulmiye. Ugu dambeyntiina waa halkaas ka hadlay musharax madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulankani iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya niyo Ucid oo hadda nagu soo biray Jamaal iyo colkiisa intii la socotay. Waxay naga qaateen waaradii ahayd ee shalayna aanu annagoo saddex xisbi isla qaadanay waar maanta shirarka iyo dhoolsaska xisbiyada aan yarayno inagoo abaarta ku jira iyo inaan kolba xaflad waaweyn qabana. Waxaanu soo jeedinaynaa inaynu go'aan wada gaadho oo muddo kordhin la sameeyo. Annagu waxaanu soo jeedinay dadkeena maanta abaaraha iyo doorashadii waxa laga yeelayo waxaynu u baahan nahay inaanu sifo sharci ah iyo talo badan u yeelano. Maxaan uga duwanaanay baa taalla ee aanu tooda si ay u doonayaan u raaci weeray kalabaanaan annagu waqtiga time kamaanaan wada hadal kamaanaan heshiin sharcigii hal furo oo hal doorashadii hal joojiyo kamaanaan heshiin. Iyagu labadaa go'aan bay wateen muddana way wateen hal joojina wateen. Anagu dadka maanta abaaray doorashadu waa arkaynaa xaaladeeda, laakiin sidee loo kala maareeya maarayntoodu waxay u baahan tahay wada sharciya. Haddaba mucaaridka iyo xisbul xaakimku way kala duwan yihiin. Dadka waxa doonayaan u bayaamiyo waanu kala duwanahay. Waxaynu ognahay in hore loo kordhiyey muddo kordhin laba sano madaxweynaha iyo xisbul xaakimka. Waxaynu ognahay inay ka dhacday hawl badan iyo dacwad badan oo mucaaridku aad u qayliyeen
إلى أي جارين أو جو أمضي شرعي دشنت قرتي يدو حكومة دبر على رافعي أو محكمة دستر جويسي ما ندورش الغبناي عدة أدى شقتي أدعوة داو حجري سواها نحسب المعارض كذا عدة الله حكومي كو ومدحويله يدو مركو هروا واجب كيس قرن أيتهاي إنه دور شلا قبته واللجوء إذا يتي ورد قبويد أيام محكمة هدينا جو يسئين واستيدي لبطن كمارش أنا رافق بركة أنا واحد من هاي حزب إيه حكومة لجوء حكومي إن أنا مالت هذا رافق حدو مدحويله استيدي لبطن كقبو هذا محكمة بالجيري وايو وحد شبيري حير كم محكمة زرقوري إسماعيل أحمد إسماعيل ستار تي في هرجيسا.